الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين مركهر إلهي بمهاتسك له الحمد لله رب العالمين الله نقول كل مية مدشان أن ما أنت وضفردنه وحن هل كان كسلامي ومدى الصومالية الملك استيجوكتو إيو رير بنتلان إيو مقالة بوصاصه شعب كذا ان وحن هلكان كتحسيين ان دباتدي كدعدي مغالده بوساسو وان سليهي وهي هيت فتن وهي هيت شر ان بنتلان هوري لوغه برن وهي هيت مصيبه وحول بنا وحي كل ما دان قدرت ربي قدرت ربي كدعدي وحن لايا انتي كدمتي الله من حريستو انتي كدا وعنتينا الله بوغديو انتي كبرك عدينا إلهي ويناها قريهودي سين نبت قليها وقسو عليو هانتي دي كباب أدينا تذكيرها إلهي هو عول عليو يعني انتا كدب وحان وقمهد علينا إنا مدحويناها بنتلان مداني سعيد عبد الله الدني حبت جو جنتي إيو باقي وصو صاري ورسحا فدات كيسي حالي وحن ليا هاي شعبك بوساسو وارن اي كسو نقون كران اي كدهي كران وان سليا هاي وحي فرها كوادو تهي نبتقليا دا مقالة دا بوساسو ما داما هرأي وسير رأو واحد لين و اي حبت جونجي تي جبتي و اي دباتو تي كويني اي دعدي madaxweynuhu هو aad iyo aad ugu mahadsan yahay sida wanaagsan oo uga hadlay iyo tacsiyeyntiisi iyo sidii uu uga danqaday dhibaatooyinka dhacday iyo kelmadaha uu isticmaalay intaba aad iyo aad ugu mahadsan yahay waan soo dhaweeyneena waxaan leenahay intaas iyo in ka sii badan oo hawla ayaa ku taal ilaahay ku fududay inta ka dib anagu odayaal ahaan adana aanu halkan joognay runaanti waxaanu tan iyo markii arrinkani soo baxay waxaan u fadhinay shir waxaanu la kulmaynay dhinacyada dawladda halkan ka joogay oo wasiiradu ay ugu horeeyeen iyo dhinaca kale oo agaasimaha BSF marka maxamuud ismaan abdullahi runaanti waxaanu wax ku dhisnay marka wixii noo muuqday waxaanu ka taxadirnay in xuduudda iyo ciidamada Puntland qaybaheedu inay dhibaato ka dhaxdhacdo in xabadoodu ay iyaga isu gudubto waxaanu door bidnay wixii marka aanu maslaxad u arkaynay ilaahay wuxuu qadaray inayan intaa wax ku istaagin ay maanta dhimasho iyo dhaawac iyo barakac iyo dhibaato ay timaado taa waxaan leenahay waa qadar rabbi intaasaa dhiman lahayd intaasuna waa dhaawacmi lahayd waxaanu baajin karnay ma ahayn sidoo madaxweynuhu uu yidhi aana daatay dabadooda la qabtaa wixii hadda ka dameeyana waxaan rabnaa inaanu insha allahu biidhnillaahi kariim wixii xal iyo nabadgelyo iyo maslaxad aanu ku dabaali karno وادي إن شاء الله إنا وحبانا الله رين يعني رنانتي سيمد هل كان فدية هي إن بدنو كم دا رغن كسو مالدة أما بنتلان وحيرميت كيهين مركز تنبضة إيه حلو هلدة مشاكل لدى إيه في تنتا كدع دا وضنك وحنادي يادو قحوما هاي أنو قدمنا كحونا هاي annagoo dhex joogna inay magaaladeen xabadi ka dhacdo khaasatan anigu wax badan waxaan ka hadlay nabada wax badan waxaan u gogol dhigay dhibaatooyin iyo dhacdooyin xanuun badnaa oo dadka walaalaha oo aan odayaasha u nahay mas'uulka aanu ah inaan dhexdooda aan dhex fariisano waxaan mar walba ka taxadari jirnay wixii xabad iyo shar hurin kara inaanu ka hortagno لكن قدر ربي بيكون نقطي إن أنا نقول دح جوجنا
dhibaatada intaa leeg ay dhacdo waana waxaanaan runtii aanan filayn saa la socotaan meelo kala duwan oo soomaalidu ay u qaxday baan u tegay nabadayn soomaaliyeed meelo dhibaato badan iyo lagu hayay muxuu ahaayey soomaalidii ay tagtay oo South Africa ay ka mid tahay ayaan u tegay inaan islaaxino oo aan kala hadalno inaan dhibtooda halkaa ama dhiigooda uusan ku daadan waxa weeye xil badan baan iska saari jirnay inaan mar walba ka hortagno arrinkaa marka waxaan isleeyahay waxaan dhacay wax naga weyn bay ahayd waxaana isleeyahay insha allahu bidmillaahi kariim xilligeeda iyo wakhtigeeda ayaan ka hadli doonaa fariinta madaxweynahana insha allahu annagoo wada fadhina isma ahaan ayaan ka wada hadli doonaa insha allah runtii aada waxaan uga xunnahay hadallo ka soo yeeray mas-uuliyiinta sida hadda loo sheegay oo ugu horreeyo madaxweyne cabdiraxmaan faroole oo yidhi batrool bay ku shubeen khaasatana nagu tilmaamay isimo gobolka bari keliya isimadani waa raggii dhisay dowladnimada soomaaliya ka saaray xilligii kumeelgaarka ahaa u gudbiyey inay soomaaliya cagaheeda isku taagto oo ay dowlad la aqoonsan yahay noqoto wakhtiga badan la geliyey ma aha gobol ma aha qayb gaara khaasatan anigu markaan idhaahdo puntland kuma koobni dadkaan odayga u ahay geeska afrika oo dhan bay degan yihiin ma aha kamana aqbali karno mana yeeli karno batroolna kuma shubi karno nabadda ugamana dari karno nabadda iyo waxay ku hagaagto ayaanu ka shaqaynaa waxaan rabaa inaan xasuusiyo madaxweyne cabdiraxmaan faroole xilligii aad madaxweynaha ahayd dhacdooyinkii iyo dhibaatooyinkii dhacay oo ay shacabka ama qabaa'ilada puntland dhexdeedu ka dhacday ayaanu ilaa iyo hadda xallinaa waxaa ka mid a tii ka dhacday taleex waxaa ka mid a tii ka dhacday xumbays iyo rako ka dhex dhacday waxaa ka mid a tii ay odayaasha muxuu ahay simada islaam bashiir iyo kamid inay isu xil saareen oo cagaaran iyo kamid a ay ka mid ahayd waxaasoo dhamic waxay dhaceen xilligii aada madaxweynaha ahayd ma midnin inaan kelmadaha xanafta leh wax badan bayna soo noqnoqotay aanu kuu dulqaadanay ma yeelayno kaamana aqbali karno adiga iyo cidda kula midka ah inay mar walba u gafaan dhaqanka iyo hoggaanka dhaqanka taas waxaan leeyahay arrinkaa inaad ka waantoodid aad ka fiirsatay arrinka kale waxaan soo dhoweynaynaa oo aan mar walba hiil iyo hooba la garab taagannahay dhibaatada dadka ay ku dhacday oo barakacay naf iyo maal waxaan u heli karno inaanan waxba ula harin ummadda soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay hawsha dadka walaalahooda u gurmadaan wixii ay ku taakulayn karaan inay ku taakuleeyaan inayan muxuu ahaayey soomaalidu halkan inta puntland lacag laga qaado waa la geyn jiray muqdisho markii ay dhibaatada iyo qarxidu ka dhaceen mar walba ummadda soomaaliyeed waxa weeye way dhibtu markay meel ka mida gaadho inta kalena wuu gurman jirhay haddana dhibaatadan in loo gurmado waqti maan runtii wanaagsanayn bay dhibtu dhacday oo waddanka abaari ka jidho oo muxuu ahaay duruufo badan oo qallafsan ay ka jiraan hawshaa markaan waxaan leenahay ummadda soomaaliyeed inay iyo guud ahaan puntlandba inay hawshan u kacaan oo ay xil iska saaraan dadka walaalahooda dhaqaale fiican in loo ururiyo in la barbar istaago insha allahu bidmillaahi kariim dhammaan simada meesha jooga boqor burhaan ugu horeeyo bardaaji maxamed bardaaji cali salaad bardaaji ismaaciil iyo anigoo ah beldaad cali faarax waxaan idinku salaamayaa idinka iyo intana daawanaysa shacabi dowlad iyo cid kastaba ha noqotee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu
سلام كبعدي الله وحنكبر يا ناس إذا ونكسن الدنيا آخر بينه ونكسن إن شاء الله لما أنتين وحنو مناسبة دهن أقبلني شر صحافة ذات كان العدد بس سكان العدي يعني باتذي كان العدي أو تاريخ دمر كأه سدح لواتن كي بلا بتي لما تكينا محيهد كوي لواتن لا سدح لواتن لعدين أرنت أسمر كأ لما هنت وحن كات عسيهن إنها تدكي كل انتي يكوي كو داو عمي يكوي كو بركعي dibki soo gaaray baan uga tacsiyeynaynaa ilaahayna waxaan uga baryeynaa ciddii dhimatana inuu ilaah u naxariisto ciddii dhaawacteena ilaah u booga dhugo cidda kaleeto oo barakacdana inuu nabad ku soo noqdaan oo guryahooda ku soo noqdaan baaqna waa u direynaa dadka barakacay khaasa inay soo noqdaan oo guryahooda ku soo noqdaan oo nabad ugu soo noqdaan oo nabad oo boosaasi ugu soo noqdaan ayaan ugu baaqaynaa waxaan kaloo soo dhaweynaynaa oo ku faraxsannahay hadalkii madaxweynaha oo uu leeyahay xabad joojin dhaba ciidamadoo la kala qaado iyo maslaxaddo la hoggaansho intaba soo jeediyey waan soo dhaweynaynaa waana ku faraxsannahay waana ku mahadsan yahay arrintaas waxaa kaloo jira oo loo baahan yahay iyadana in magaaladii la furo sida uu madaxweynuhu sheegay isa iyada ruuxaada dadkuna ay soo noqdaan meheradiina la furo dekedii la furo boosaaso iyo airborka boosaaso iyo wixii la halmaala dadkuna si kalsoonida ugu soo noqdaan nin walba gurigu oo ku hoyan jiray hoygiis ugu soo noqdo annaguna waa ku ayadeynaa arrintaas in sidaas loo meel mariyo arrinka xiga waxa weeye sida dhaqan ama caada noo ahaan jirnay waxa weeye hadday wax dhacaan waxaas in maslaxad laga gaaro maslaxaddii horena waan u haneednay haddana diyaar baan u nahay qaybteeda inaan qaadano oo dariiq annaga hadee ilaah baan gafine laakiin dariiq toosan aan isleenahay shareecadan islaamiya iyo maslaxiyan noogula haboon tahay inaanu ku meel marino iyadoo aan tashin laga tegin allahuma mustacaan calaa maa tasifuun sidaan markaasna waxa weeye aan kaga duwan lahayn puntland iyo eryadeeda kaga duwana oo dadku kaga duwanaa wuxuu yahay dee ninkii wax qaba ninka kaleto waa u dacwoon jiray waa loo garnaqan jiray dabadna xabadi ma jiri jirin xabaddaas anigu siyaadaa xabaddaas inaan soo noqon baan dadka ugu baaqaynaa iyo dowladdaba marnaba inaan ku soo noqon puntland inay meela jidhaba inaan ku soo noqon foolxumo ka dhacday ilaa taase foolxumadaba inay sii jirin insha allah allahuma mustacaan calaa maa tasifuun marka isla markaana waxaanu aan isleenahay dadka shacbiga ah inay si kalsooni isgeliyaan barakacii iyo needxumadii iyo wixii jirayba inkastaba qadarta rabay ku noqotay marka inaan muxuu ahaayey aan weli wax loo guntanayn oo la sii daayo ayaan ku baaqaynaa barnaamijkaasna insha allah sidaasaan anigu hadar ka leeyahay waana waxaan kusoo gudbinayaa ismada kale meesha fadhiya inay w21-21-21 boosaaso shir ay isugu yimaadeen ismada puntland gobolka bari xiriir kala duwan ay yeesheen saacadihii lasoo dhaafay 48 saac lasoo dhaafay ka dhacay dhacdadii ka dhacday dhacdadii foosha xumad ee ka dhacday boosaaso taariikh 21 ilaa 23 bishii 21-aad 20-21 boosaaso ka dhacday waxay soo jeedinayaan isimadu
إن وحي كدعي بوساسو تاريخ قرآن كحسني أي تهي أرن فدناء آدو فالحن آدنا وحن نهي وغان تحسين انت كلمتي انت كدا وعنتي انت كبرك علي إيوه خساره هانتياد كباباي قضب كاللواد وحن سود وينينا حبت جوجينتا ومدح وينها كباقي مدن سعيد عبد الله دني غضب كا صدحاد ما دام عيدن كي دولدة مدحوينه كو أمري إني كب إني حبت جوجين مدحوينه كو أمري إني حبت جوجيان كان بحان جوبيه لجود دجالمي أي دعوذ كدعذي وحن فرينا مرك وحن فرينا وحن فرينا إن عيدن ككلا أي حرضوا ذا كسبنا ذن قلب كأفراد وحن جوب باغينا دتك سوماليد إن لا جرمضه dadk wax ku noqday khasaarihi ka dhacay magaalada Boosaaso qodobka shanaad waxaan ugu baaqayna bulshooyinka Puntland ee magaalada gaar ahaan magaalada Boosaaso ka barakacay in ay dib ugu soo noqdaan magaalada Boosaaso amni tah ugu damayn gabagabo waxaan ugu baaqayna bulshada Puntland Boosaaso in la adkeeyo amniga gacmaha la isqabsado وبالله التوفيق الله دلك نو إصلاحي وبالله التوفيق السلام عليكم ورحمة الله إنان وحكاية هذا ورتمرك هو وحيد دعي قدر الله بكاته سبحانه وتعالى انت دمتن إله ونحرستو انت داوعانا إله وبوغ دايو انت بركة عدن إله دبا كسو عليو مرك الله بعد رنتي مدحوين واكو مع السنيحي قانكي نبضون نمضى هاي دوقاتي waxaanu ka filanaynay insha Allah ta'ala taas inta sabakal leeyahay arinka kale waad xaaladdi ka dhacday magaalada Boosaaso si kastaba ha u dhacdo waxaad qadar Ilaahay subhanahu wa ta'ala insha Allah ta'ala wax ka dambeeyna dhici maayaan san Ilaahay ugu baryeyno iyo anaga dadaalkeena insha Allah waxaan shacabweynaha la wadaagayaa oo kale inay dib ugu soo laabtaan maadaama ay soo marin xaalad adag oo aysan wali qaarkood ay soo laaban waxaan leeyahay iyagana soo laabta kuriyihiina dadkiina ku soo laabta insha Allah ta'ala farinta labaad waxaan u farayaa ganacsatada iyo culimada inay u gurmadaan mar labaad iyo mar saddexaadba wax ku soo celinaya dadkii wax ku yeelobay oo dhibaato ka soo gaartay ama barakacay ee magaalada Boosaaso waliba khaasatan ganacsatada baan leeyahay dadka u gurmada maanta waa maalintii oo khayrka iyo ficilka wanaagsan ka qayb qaata insha Allah ta'ala tan kale xaaladda hadda Boosa ka taagan anagoo ah ismada gobolka Bari waana ku jirnaa insha Allah ta'ala si toosan waa ula soconayna nimba wuxuu yiri talawayal hadii la qaadan lahaa buu yiri dawac wax har dawac ma cunteen laakiin waxa weeye si kastaba ahaatee qadar iyo sabab baa socota insha Allah ta'ala waxa jecelnahay anagu waxaan ku shaqeynaa waa sulh iyo wanaag waxaana wanaagsan wanaagga in la qaato talada odayaasha dhaqanka in la qaatana waa waajib taas intaas baan ka leeyahay wixii kalena insha Allah ta'ala qoral ahaan baad u heli doontaan waxaan ku wareejinayaa beldaaj markii hore waxaan mahad iska leh Ilaahay subxaana qaadirka ah ee noo ogolaaday inoo caafimaad qabna inaa goobtan quruxda badan ee guriga boqorka aan isku nimaadno marka xiga waxaan salaamayaa dhamaan isimada dhaqanka ee ugu horeeyo boqorka Soomaaliyeed boqorka beelaha daarood boqor Burhaan boqor Muuse sidoo kale beeldaaje Cali Faarax beeldaaje Maxamed beeldaaje Ismaaciil iyo dhamaan saxaafadaba iyo dhamaan inta kale oo hadalkayaga dhageysanaysa dhamaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh shirkayaga jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay xaaladaha ka jira magaalada Boosaaso oo ugu horeeyo xaaladan aadka u xun ee magaalada ku soo kordhintay waxa kale oo iyadana aragnaa oo aan rabnaa inaan uu daaran yahay nabadii madaxweynaha Puntland uu ku dhawaaqay markii hore waxa rabaa inaan halkan ooga tacsiyeeyo intii 3 bari ee magaaladu dagaalka ay gashay
intii dadkii ku dhimatay waxaan leeyahay allah u naxariisto dadkii ku dhaawacmay waxaan leeyahay allah u booga dhabo dadkii barakacayaasha ahaana waxaan leeyahay iyagana ilaahay ha u sahlo baan leeyahay marka shirka iyagu intaas ayuu daaran yahay waxaa kaloo rabnaa halkan inaanu adkeenno nabadii madaxweynuhu ku baaqay dhinacyada labada daraf oo ka mid ahaa labaduba ciidamo Puntland ahaa iyagana waxaan rabnaa inay dhankooda ay nabadda ka adkeeyaan sidoo kale ciidamada magaalada in laga saaro iyadana waa soo dhoweynaynaa sidoo kale ciidamada kale inay goobahooda joogaan iyagana waa fareena berigii u dambeeyey waxaan ognahay magaalada Boosaaso inay xaalad xun gashay inay dad badan ay ku barakaceen dad badan ay ku dhinteen waxaa halkan u daran run ahaantii oo aan xusi karaa aabe afar caruur uu ka dhintay aad waa arrin aad looga naxo mas-uuliyaddaasna run ahaantii dhammaanteen waa nabada saaran tahay ugu horreeya weliba madaxweynuhu arrintaas waa arrin akhri adduunba la isweydiinayo sidoo kale waxaan maqlayay dad siyaasiyiin ah oo madaxweynayaal horey u soo qabtay dalka uga soo qabtay iyo kuwa dowladda Puntland oo iyaga ruuxooda wasiira ah oo run ahaantii hadallada qaar magaalada Boosaaso colaadda ka kiciyey waxaan iyagana ugu baaqay inay ka waantoomaan wax walba oo hadal ah oo colaad kicinaya sidoo kale haddaan magacaabo madaxweynihii hore Farole oo run ahaantii annaga oo hool ku jirnay oo wax walba la soconno oo madaxweynuhu xitaa noo garaabay oo uu dhahay wixii ma dhici lahayn haddaan hadalkii isimada sidii ay wax u dhaheen haddii maaragtay ay noo sheegi lahaayeen inuu madaxweynuhu annaga na jaraafiyo isimadii si baan nahay nacaayo dhaho colaadii waa horyeen badrool bay ku shubeen arrintaas oo arrin dhaqabata maahan madaxweyne sidoo kale waxaan ognahay waayo waddanka joogtay inaad tahay madaxweynihii u horreeyay oo run ahaantii dalkan wax badan u soo qabtay laakiin run ahaantii cadaaladdu mar walba aysan adiga kaa dhoweyn arrintaasna waa sheegayna marka waa soo dhoweynayaa shirkan jaraa'id assalaamu calaykum wa